kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre. dhalinyaro iyo waayeelba taajir iyo faqiirba kumanaan kun oo dollar boqolaal kun oo dollar qaar bixiyay qaar 20-30 bixiyay qaar yiri dharkayga ama waxa anigu aan haystaan wax ka bixinaya waxa kaloo jira qaab hadda aan rabno inaan u wajahno ka shaqaynta dhaqaalaha waddanka oo dhan si maxaa la yiraahdaa dadka Soomaaliyeed awoodda ama cufnaanta ay u leeyihiin inay u adkaystaan dib hadduu yimaado ay ka adkaato ama ka weynaato sidii hore waxyaabaha aan rabno marka aan qorshahaas ka munaaqashoonayno kalena munaaqashoonayno wadamada ay shaqadu nagala dhaxayso waxay tahay qaabkee ayaa loo siinayaa ciidamada Soomaaliyeed tababarka kala aragti duwanaanshaha macnaheedu waxay tahay in la iska qabsado marmarka qaarkood waxay aad uga wanaagsan tahay in la kala tago ilaa hadda waxaan ku guuleysanay in aan soo deeyno maxaabiis ku xirnaa wadamo kala duwan Itoobiya ugu horeysay oo aan 100 iyo xoogaa ka soo deynay aad iyo aad waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed anagu waxaan wadanka joognaa in ka yar sanadkii inta ka yareed waxaa muuqata rajo ah in qof walba Soomaaliyeed noloshiisa ay wanaagsanaan doonto mustaqbalka sanadkii inta ka yar oo aan wadanka joognay qof walba Soomaaliyeed mushaarkiisa uu qaatay dhaqaalaha wadanku anagoo bixinay mushaar walba ayaa hadda 20 milyan iyo ka badan ay u taalaan aaminsanahay dawladda Soomaaliyeed akoonkeeda ay ku jirtaa oo jannaayana qof ka walwali doona ma jiro hadii Ilaahay raado inuu mushaarkiisa qaato anagoo joogna sanad ka yar ayaa waxa la leeyahay dunidu leedahay waxaan idin kala shaqaynaynaa sida aan dhaqaalaha u kubcin lahayn anagoo joogna sanad ka yar ayaan 200 milyan la saxanay dawladda Qatar anagoo joogna sanad ka yaraan 300 milyan la saxanay dawladda Mareykanka anagoo joogna sanad ka yar ayaa adduunyada European Unionku nagu soo wareejiyeen in contract walba anagu aan gali karno oo aan iyagu go'aan oo gaari karin anagoo joogna sanad ka yar ayay bilaabeen inay lacag toos ah akoonkeena ku soo shubaan anagoo joogna sanad ka yar ayaan waxaan ka qabanay amniga iyo militariga iyo booliska sida adigu hadda ka hadlaysay anagoo joogna sanad ka yar ayaan soo deynay maxaabiista aad sheegaysay anagoo joogna sanad ka yar ayaan soo celinay hawadii Soomaaliya anagoo joogna sanad ka yar ayaan gurbidnay shuruucdii ugu badneed oo waqtiga ugu kooban lagu gudbiyo qof walba oo Soomaaliyeed oo raba marka indhihiisu inay wax qabtaan uu kala garanayaa dariiqa saxda ah iyo dariiqa khaladka